maamulka dawladda hoose ee degmada Boorama oo hor kacaya maayarka degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane ayaa waxay bilaabeen wada cusub taas oo dhexmari doonta bartamaha magaalada Boorama. Dadani oo ay baahi weyn u qabeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa waxay wax weyn ka tari doonta isku socodka gaadiidka u kala goosha gudaha magaalada Boorama. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay injineerada wadadani gacanta ku haya iyo qaar ka mid ah shacabka degan xaafadaasi ayaa waxay sheegeen: maanta waxaan marakanahay oo aan taaganahay jidkii wadnaha Boorama oo runtii lagu shubayo daamurkii oo laami laga dhigayo. Runtii waa horumar qiimo leh oo u soo kordhay bulshada reer Boorama. Iyadoo taasina aan gacan ka siinayno, magaalada wadooyin badan baa xidhan. Wadooyinkaasi in gacan lagu siiyo maamulka degmada in dadku ay u huraan naftooda in wadooyinka la furo, ani si gaar ah sharaf iigu tahay. Halkani waa bannaan kubadda ku ciyaaraynay oo anan guryahaasi iyo waxaan inaa inan jirin oo bannaan tahay ayaan kubadda ku ciyaari jirnay ama si aan ku seerariyan jirnay markaan yarayn. Aadna maanta waan ugu faraxsanay iyadoo halkii wadda laamiya laga bixinayo wadnihii Boorama ay tahay. Runtii waa sida Maxamed sheegay, waa waxa weeyaan waa halbowle weeyaan wadadani oo wadnihii Boorama runtii yaradii meesha soo maray ee degmada soo maray kii ugu waxqabadka badnaa. Hadda iminka jooga Meedhane runtii waan aqoonsannahay in wax badan uu qabtay way jirtaa. Iminkana waxaan u soconnaa waddadii galbeedka ee airport ka baxaysay oo 30 oo yadna halkaa ku baxaysa. Haddaanu nahay shirkadda tech inaan ka qayb qaadanno waddadaas oo laambadiskii iyo waddooyinkii iftiinkii ee magaaladii bilicdeedii anaguna arrintaa diyaar baan nahay. Markaanu cartographic and land survey engineer baan ka ahay meesha. Waa maalintii ugu horreysay ee ay soo jiidatay wadda Boorama ka socota, yacni nin maayara oo ilaa isagu surveyora quantity controlla wax walba soo dhiga, yacni aad iyo aad ayay noo soo jiidatay wadadani. Run ahaantii hawshanan haynaa waa mas-uuliyadna saarnayd oo gudanayno. Runtii dadweynaha reer Boorama waxaan ugu baaqaynaa waddo kasta oon samayno iyaga ayaa dila. Biyaha saabuunta leh ku shubayaan baana dila. Waxaan ugu baaqaynaa marka biyaha inay ka daayaan. Qofku aqalkiisa uu ka soo qaadayaa laamidiisii aqalkiisa u qiimo gelisay ee ummaddu maraysay ayuu ku shubayaa. Nabiguna in dariiqa wax la dhigaadka qaada ayuuna faray, iimaankeena ka mid tah. Waa Jamaal Cumar Tube, telefishinka caalamiga BBC 24 TV, magaalada Boorama.